السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرام وحنو وناكسنطا وضيال ميل كاستا إيا قوب كاستا او جوكتان وحاد كسو دواتان ورقا عربسية نيوز قدو بدا داوان دوتان وحا كاميدا شينوهو مي ويرادي دونا تايوان كدب دولان كاروشك اي يوكرين قرام مدى مدوبايا يا كوبا غدين عيدا مدى سوماليا لغو ريشي امنيك الدل كودا سانت كالبادا كوني يسدحيا لباتانكا وراركي قدن بيا يا حيساد روشك اي يوكرين ayaanu idin haynaa warbixin ayaanu sidoo kale idin haynaa hadiiba ruushku wuxu dhashidaalka iyo gaastiisa maxaa dhici kara qodobadaas iyo qodob kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan oo ku jiraan dawladda waddanka Syria oo laga soo sheegayo xaalad ba'an oo dhanka binaadantinimada ayaan idin haynaa imka ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay waddanka gudahiisana diyaar kugu ah Hologard warshada Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hologard Border Mills duuleedka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso duulanka ruushku ku qaaday waddanka jaarkiisa ee Ukraine waxa aad u faafay dareenka laga qabo ee dawladaha China ay jasiirada Taiwan ka qaadato talaabo military oo la mid ah Taruushka inkastoo dawladda China ay sheegtay in Taiwan aanay Ukraine ahayn China waa ka dhab inuu jasiiradda Taiwan dib ugu soo celiyo dhulweynaha Shiinaha diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa hawada Taiwan si joogto ah u gala iyagoo sameynaya kormeer isla markaasina muujinaya ka go'naanshaha dawladda China ee ah in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha China madaxweynaha China oo ay ka go'antahay in Taiwan lagu soo celiyo gacanta Beijing waxa uu yidhi ma ballan qaadi karno inaan isticmaali doonin awooda ciidan sidaasi waxa ay yiri madaxweyne Xi Jinping China wuxuu Taiwan u arkaa qayb ka mid ah dhulkiisa oo aan cidna xiriir la sameysan karin amar la'aan Beijing wasiirka arrimaha dibadda China Wang Yi oo ka jawaabay socdaal uu wafdi ka socda Sajer Republic ku tagay Taipei ayaa yiri taasi waa faragelin loo geysanaya arrimaha gudaha ee China Shiinuhu waxa ugu jawaabi doonaa sida ugu habboon adduunka waxa ka jira hal shayna oo kaliya Taiwanna waa kamid Taiwan laftarkeedu ma moogana suuragalnimada duulaanka China uu ku qaadi doono ciideeda waxaan filayaa China wuxuu isku ballaarinayaa xagga dibadda khatartu waa mid dhaba sidaa daraaddeed diyaar garowga Taiwan sidoo kale waa mid dhaba wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu ayaa sidaas yiri James Van Hell oo ah khabiir sir doono Mareykanka wareysi CDW ayaa ka digay khilaafka Taipei iyo Beijing inuu sii xumaan karo sanadaha 2020 ilaa 30 waxaan filayaa inay yihiin sanadaha ugu khatarta badan khilaafka China kala dhaxaya Taiwan fikrada ahaantayda dagaalka Ukraine miyuu China horseedi doonaa inuu Taiwan weeraro inkastoo aanu cusbayn cabsida laga qabay dawladda Shiinuhu ay xoog ku xakameynayso dib ugu soo celinta jasiiradda Taiwan dalkaasi dhamayska tirana Shiinaha haddana tuunka ayaa sii xoogaystay kadib markii dawladda Ruushka oo China saaxiib dhowla ahi ay duulaan ku qaaday waddanka dariska la ah Ukraine isla markaasina culimada siyaasadda ayaa isha ku haya waxa uu China ka baran kara dagaalka Ukraine qaraarasaha Ukraine ka socda waxa uu China ku horseedi doonaa inay dib isugu noqdo oo ugu fikirayo inaanu tallaabadan qaadin sidaasi waxa yiri Wen Tang Sang oo ah bare culuumta Taiwan ka dhiga jaamacadda Australia National University sida ballamar qortay hadalka Tai Sang ayaa uu macnihiisu yahay duulaanka Ruushka aanu noqon doonin sidii la filayay lagana yaabo inuu Ruushka ka qoomamoodo afhayeenu hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa laftigeedu iska fogaysay isbarbardhig lagu sameeyay Taiwan iyo Ukraine waxa ay tiri Taiwan maaha Ukraine laakiin waxay ku anjabteen madax banaanida Taiwan ay meel xun ka dhamaan doonto ayay tiri kadib diidmada NATO ee ah inay military ahaan u caawin doonin Ukraine uma badnayn reer galbeedku ay Taiwan ka difaaci doonaan Shiinaha marka laga yimaado inay soo rogaan cunaqabateyn ama ay siiyaan hub sidii
أول باي أسين جرين كاستو مدحوين بايدان وبالان قادين عيدان كيسو هاسي توسو دفاعي دونان تايوان حديو شينها صوارارو تايوان أيا دين عيدا كوني يسانين ومرايكان كو غرب استاغي دونو وحان أرقناين دولادا مرايكان كو أي ميالا دكا تاغن تاي أرين تا تايوان سيكا بادان سيدي هوري مرايكان كو حاو جوكتا يهوبكا وكاي بينا يا تايوان مركا تاوحان كو عصانا تدخسا أيا نوغا أقبالان وزير كاريمها ديبادا تايوان جوزيفو أيا مركا لسيدا سيري داغلاس هاربيت وافرانقا يكو تخصصي سياسة داريمها ديبادا أيا إساقونا أميسانين عيدا مضا مرايكان كو آنا برنبا كدقا لامي دونين عيدا تايوان إساقو وحبكا مجران كو تلمامي برلانقات كبايدن تان وحا كوري مانا إسا وحا أي كل سانتا أي سياسة داريمها ديبادا مرايكان كو لغا سو بلعبا كونسقال بقل تدباطان ياساقال كي مركا سو مرايكان كو تايوان كلا نقضا قونسقا مرايكان كو حاو ساحينو تايوان خبسيو سيا إساقو دفاع دل لكي مرنبا مساحينو إساقو دفاعيو سيداو كلا مرايكان كو حاو قونسيا أي سياسة دلو يقانا حال جينا حيولي هاربيت مركا لغا إما دو تفسير كي سياسة داد اي هاربيت مرايكان كو مركا سو حاو موچنا يعينو تايوان قرب تاغن يهي مرار بادان او لغا باقاي دولان کا چينا كو سو قادا يو جزيرا دانو دراي مراكيب تاي دياردو حان بارا ساي او موچيان هيل كيسا ان تي ترام چوغي الى لح جيار اي مراكيب تا دغال کا مرايكان كو تايوان تغين سيدا كونسل فوريان ريليشن اي ساي قرطي ادو عصر ياها يو مركز تاكي بيا سلا مركز سنا عيدا ما ايا کا چوغا كوا سيو تردو دا لالامين لاباي سانا دهي او دن بيي سيدا فيا او اي قرطي عيدان كايا لغو معنى يين اي عيدان کا تايوان كو تابا برا استعمال کا حبكا عصر ياها مرايكان كايا ينو چاينا اي موچنا يان ان مرايكان كو چوغا عيدا ما تايوان oo sida baa u kala taagan yahay in China uu xuduud military kula wareega jasiirada Taiwan ma amin taalan marka la eego wada dhaqaale istaraatiijiyadeed iyo ciidana Taiwan dhaqaale ahaan Taiwan waxay ka mid tahay 20 lagu dhaqaalaha xoogan caalamka kastoo aan qoonsilaanta awgeed aan ugu soo darin waana waddanka toobdowaad ee ugu dhaqaalaha weyn qaarada Asia waxaana ay ku jirtaa wadamada la yiraahdo shabeelada koonfurta Asia Taiwan waa jasiirad gabi ahaanba waxaana ku wareegsan biyo waxaana adkaan kartaa in ciidamada lugu iyo tiiniko si fudud lagu geeyo isla markaana ciidamada Mareykanku ayaan ka fogaayn intaana waxa dheer ciidanka Taiwan oo ah mid ku qalabaysan hubka Mareykanka oo casri ah muddo dheer na diyaar garow ugu jiray sidii ay isaga difaaci lahaayeen Shiinaha qaramada midoobay ayaa ka digtay in 12 milyan oo Suuriyaan ah ay soo food saartay cuntay iyadoo 190 shacabka dalkaasi ku nool ay xilligan ilaa ilteriyihiin xaalad faqriya warbixin ay dhawaan soo saartay guddida qaramada midoobay oo qaabilsan baaritaanka Syria ayaa ku talaysay in loo baahan yahay dib u eegis lagu sameeyo cunaqabateynta lagu soo rogay dalka iyadoo la tixgelinayo in gacan ay ku leeyihiin xasaradaha bini'aadantinimo ee ka jira dalkaasi iyo in arrinkaasi aanay saameyn ku yeelin doonin siyaasiyiinta dalkaasi warbixinta ayaa sidoo kale ka digtay in dalkaasi uu wajahayo qaladaas sii kordhaya waxaana intaasii ku dartay inay sii socdaan duulanka lagu haya deegaanka ku yaala qoyga Syria waxaana sidoo kale ay warbixintu sheegaysaa inay jiraan dilal qorsheysan dilal aan qorsheysnayn iyo warbixin isdaba joog ah oo la xiriira jirdil Syria waxa ka socda dagaal sokooye oo ka qarxayn ka badan 10 sano ka hor kaas oo ay ku dhinteen boqolaal kun malaayiin kalena ay ku barakaceen sida ay sheegtay qaramada midoobay xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa golaha amaanka kula taliyay in hawlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya uu jeegtooyaha arka uu hadda ka shaqeynayaan ilaa dhammaadka sanadkan sida uu ku sheegay warqad ay heshay wakaaladda wararka AFP salaasadii shalay hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya loona yaqaan AMISOM ayaa ka kooban 20 kun oo askari booliis iyo dad rayda oo loo xilsaaray inay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab hawlgalka AMISOM waxa uu ku eegayay 30 Maarij balse golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa la filayaa in 30 bishan ay u codayaan in lagu beddelo hawlgalka cusub ee hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS waraaqi sinintii loo gudbiyay golaha amaanka ayuu Guterres ku sheegay inuu doorbiday qorshe si tartiib tartiib ah loo dhimayo hawlgalka ATMIS si loo awoodo loona taageero ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas'uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka sanadka 2023 waxaan ku codsanayaa beesha caalamku inay sii wadaan taageeradooda iyo dhaqaale ku filan oo ay siinayaan ATMIS iyo ciidamada amaanka ee Soomaaliya iyadoo sidoo kale la siinayo awood gaar ah ayuu yiri Antonio Guterres isagoo intaasii ku daray inuu uga mahadcelinayo deeqaha ay wada hawlgalayaasha ka warbixiyeen amniga Soomaaliya Mareykanka Ingiriiska iyo midowga Yurub
waxay shaaciyeen inay xakamayn doonaan shidaalka ay ka iibsadaan Ruushka. Talaabadan waxay timid kadib markii Ruushku ka digay inuu gaaska ka jari doono dalalka Yurub haddii ay xayiraad la saaro shidaalkiisa. Maraykanka ayaa qaatay talaabada ugu adag, waxaana uu mamnuucay gebi ahaanba shidaalka gaaska iyo dhuxusha uga timaada Ruushka kadib codsi uga yimid Ukrain. UK ayaa si tartiib ah u yaraynaysa isticmaalka shidaalka ee Ruushka, waxaana ay gebi ahaanba doonaysaa inay ka kaaftoodo marka la gaadho dhammaadka sanadkan, halka midowga Yurub uu 3 meelood oo 2 meel dhimayo. Ra'iisul wasaare ku xigeenka Ruushka Alexander Navalny ayaa sheegay in xayiraadda shidaalka dalkiisu uu cawaaqib aad u xun ku yeelanayo suuqa caalamka. Qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa aad uga sare kacay, waxaana la saadaalinayaa inay ka sii dari doonaan haddii uu Ruushku joojiyo dhoofitaankiisa, waxaana arrintaasi saameyn doontaa sicir bararka raashinka iyo weliba noolaanshaha caadiga ah ee dadka. Ruushka ayaa dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara, waxaa ka horreeya Maraykanka iyo Sacuudi Arabiya. Kala badh 50 milyan ee barmiil ee uu maalinkii soo saaro Ruushka ayaa waxaa loo dhoofiyaa Yurub. UK ayaa 80% shidaalkeeda ka soo iibsata Ruushka, Maraykanka ayaa isna 80% shidaalka ka soo iibsada waddanka Ruushka. Haddaba yaa buuxin kara kaalinta Ruushka haddiiba la waayo Ruushka gaastiisa iyo shidaalkiisa? Bin Williams oo ah khabiir ku xeel dheer ee siyaasadaha tamarta ayaa sheegay in la heli karo dalal buuxiya kaalinta shidaal ee Ruushka, balse ay adag tahay in la buuxiyo kaalintiisa gaasta. Maraykanka ayaa codsaday Sacuudi Carabiya inay kordhiso shidaalka ay soo saarto, balse xukuumadda Riyaad ayaa marar hore ka diiday codsi noocaasa. Maraykanka ayaa sidoo kale ka fikiraya inuu khafiifiyo xayiraadda uu saaray shidaalka Venezuela oo hadda intiisa badan loo dhoofiyo Shiinaha. Haddii uu Ruushku gaaska ka jara galbeedka Yurub, waxaa atar ugu kici doona qiimihiisa. Gaaska Ruushka ayaa u dhigma 40% gaaska dabiiciga ah ee la isticmaala Yurub. Haddii uu Ruushku joojiyo gaaskiisa, saameynta ugu badan waxay ku yeelan doontaa dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga. Yurub ayaa u weecan karta dalalka gaasta soo saara sida Qatar, Aljeeriya ama Nigeria, balse waxay caqabad ku tahay sida durba loo ballaarin karo soo saarida gaas dheeraada. UK ayaa 50% ku tiirsan gaasta Ruushka, halka Maraykanku aan wax gaasa ka iibsan Moscow. Hase yeeshee, gaas yarida caalamka ayaa sare u qaaday sicir bararka waddamada Maraykanka iyo UK. Midowga Yurub ayaa soo jeediyo qorshe uu qaaraddiisa uga dhigaya mid ka madax bannaan tamarta Ruushka ka hor sanadka 2030. Waxaa qorshaha ka mid ah inaan lagu tiirsanaan gaasta iyo shidaalka oo kaliya, balse la raadiyaa habab kale oo lagu heli karo tamarta. Dagaalka Ukraine ayaa tirtabadiiba horseeday in dadweynaha ay kharashaad dheer iyo ku bixiyaan shidaalka iyo gaaska. Shacabka UK ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ay bixiyaan kharash ku dhow 3 laab intii ay hore uga bixin jireen tamarta ay guryaha ku isticmaalaan. Sicir bararka shidaalka Maraykanka ayaa gaadhay meeshii ku sarreysay tan iyo sanadkii 2008, iyadoo la sheegay in 11% uu sare uga kacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxay la tahay in haddii Ruushku uu joojiyo shidaalka iyo gaaska uu siiyo Yurub, in dowladaha ay bilaabi doonaan tallaabooyin ay ku tashiliyaan tamarta dalalkooda, ayuu yiri Master Williams.